كجوك كجوك او لعاق دان بها او حيسينا هساقة بحين فيسبوك اديس صابتو اه شركة دا ادسان بلاس اياكوسو صارتي صفتوارك واتس اب ماركيتين اب او اه برنامج سي بلاش اادو حيسين كرتو قناع السقاقة وانا مار مكرتو حيسي مي فيسبوك اي لعاقها بدن كاقة بحين جري صفتوارك وعاد مهم وقوي هاي او استعمالي كرا دمان قناع السيدة سيدة جامعاتها اسكولة دا اسبتالة دا سوبرماركت دا عروينكا قناع السيدة اي كوميرس shirkadaha iyo wixii lamida adeegyada software-kan uu ku fududeynayo waxa ka mid ah helidda lambarada macaamiisha kula soo xirta isagoo Excel kugu diyaarinaya helidda lambarada dadka gurubyada kala duwan ku jira isagoo Excel ahaan ku siinaya raadinta iyo helidda lambarada nooc kasta oo ganacsi ee ka jira dalka ama dibadda si aad xayisiimo ugu dirato abuurida target customer numbers taas oo ku fududeynaysa inaad gaarto macaamiisha saxda ah ee aad rabto abuurida iyo ku biirida gurubyo badan waxa hal daqiiqo ka yar kadibna ku xayisin karto ganacsigaaga waxyaabaha cajiibka ah uu leeyahay software-kan waxa ka mid ah robot automatic ah uga jawaabayo macaamiishaada adigoo WhatsApp-ka isticmaalin ama shaqada ka maqan iyo abuurida iyo hubinta lambar active ah WhatsApp-ka isticmaala ee deegaanka aad joogto laga leeyahay si aad xayisiimo ugu dirto software-ka wuxuu ka kooban yahay 15 tool mid walba midka kale muhiim ayuu ugu yahay ganacsigaaga fiiro gaar ah si aad u hubiso adeegyada software-ka shirkadda Adsan Plus waxay ku siinaysaa 3 maalin oo tijaabo ah iyo tababar bilaash ah kadib marka aad ku qanacdo ayay shirkadu ku fasaxi doontaa adeega adigoo khidmad aad u yar iska bixin doona sanadkii ama bishii waxay faahfaahin la xiriir xarunta shirkadda oo ku taala suuqa bakaaraha ama kawac lambarada shaashadda ku qoran Adsan Plus WhatsApp Marketing App